ويلكي دوا اسكا فينا وانا اسكا سودي غان عذابي او كدنتي شرقولنا وا لوو ديلي ربي اي اونتي وا اي جيدا هدا انيغو وحيتن الهي غاسا اني غرت ايغا سريا قف مساكينا هاي وايل او وحا ميلكا كانت لهين حالي حتى وح اوباهن هاي موبايل كيدو كوم جرتو وح ان اوباهن اي وح ان كسو غرتا هاي maalmaha hore ayaa la dilay wiilkeeda oo lagu magacaabi jiray maxamed kaalmooy oo ifka kaga tagay sagaal caruur ah hooyo xawa xasan umar ma jirto cid ilaa haatan kala hadashay kiiska dilka wiilkeeda oo la sheegay in lagu dilay wadada laamiga ah ee u dhaxeysa Sinai iyo afarta darjiino gabalkii ayaa u dhacay waxaana haatan ay dhax muquraneysa muujado tiiraanyo iyo murugo xambaarsan waxa ay la qalbi jabsan tahay geerida wiilkeeda ay jacleyd ee gacanta ku hayay nolosheeda iyo tan sagaalka caruurta waxay u baahan tahay gurmad isugu jira cadaalad raadin iyo maareynta nolosheeda dirka loo geystay gacanka xaq daranaa dishay asagu waxba ma galabsan waalidkiisa u shaqeysaa ilmihiisa u shaqeysaa gacanka xaq daran abanaanka dhigtay maantana shala waxa ilaahay xukuma markii isbitaalka laga soo saaray wax lagu isbitaalka loo soo bixiyo lama haysto talaagadna waa la ii dhigay anigana waxaan farq u hayo malaha 200 aloogu soo bixiyo meesha farana kuma haysid wax aad haysatid malaha ilmaheeda waa kuwan saan u jeedin way qaxooti waay wax ay haystaan malaha 200 hadda meel aan ka keeno malaha deen aan lagu qaaday been ma ku sheegay soona lagu jiraa waa laga soo qaaday waa la soo bixiyay waxaa la geeyay meesha oo qabriga loo sii qaaday haddana qabrigii haddana waxaa la rabaa lacagtii lagu duugo lahaa asiga godkii lagu geeyi lahaa waxaa haddana loo deensaday 130 inta ka soo qaad ah oon la haynin 130 aa ku baxday ha ahaato ninkii horta waa la soo duugay si lagu geeyo baa la geeyay godkiisa waa la geliyey waa la soo duugay madaxweynaha hadda muurida soomaalida hadda wax ii qabanayo ii hay'ad wax ii qabatay waa iga dhibaataysan tahay waa iga taala wax anigu fara ku haysta malaha dowladda ma iila soo xariirin waxa iila soo xariireen malaha ilaahay ii awliyaasha wax ka weyn malaha rabbigii ii uuntay waa ii jeedaa hadda anigu wax haystan ilaahaygaas aniga horta iga sareeya qof masaakiina ahay waayeel ah oo waxa meelka keenta lahayn xalay xataa wax u baahanahay moobilkeeda kuma jirto wax aan u baahanahay wax aan kusoo gartaa waaye halay afur sahur ma sahuran wax anigu ku afur ama ku sahurtan waayay intaasayto wax la'aan dhibla oo aan i heesto ii dhibaato oo aan igu soo fool leh wiilkayda wuxuu ii qaban jiray xaquuqdayda ilmihiisa xaquuqdooda oo ii qaban jiray asaana saddex wiilan dhala saddexda wiilna asaa iigu jiryaan ku dhahay asigana waa iga baxay wax aan heesto malaha kuwaan kale ilmahooda fadhiisan meelaha oo daayacsan yihiin waxay siistaan malkaas la igu roona kaasa mootidiis ku roori jiri kaasa wax kasta ii qaban jiri qalaalna waa ahay qalaalna waa soo qalaa bariiska iyo intay kasta bariis iyo intay hilibku baa ii keeni jiri hadda waa way wixii oo dhan mindidiyo mootidiyo hadda alaan waa ku maqan yihiin wax far lagu haayo malaha marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku codsanaa hadda wax la isku qabanayo intaasa i haysataa aniga mootidiisa hadda weli farag ku haynin anika wax baaritaan hadda aad baaritaan ku samayso dadaa dadku cunaayo beesa keena lagu leeyahay ma aanu beesadii ma awoodi waxaa ku hadlaya kii magaciisa isugu abukaati ku hadla abukaati laa oo ka rabaa wax kasta lacag aa ka rabaa an inta ka keena ma haysa intaasna ma awoodi kari ilaahay baa ii la og ma awoodi kari hadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya hadii wax ii qabanayo aniga intaas ma awoodi kari askarna aniga inta baas ku geeyay inta baas ku shig ma haystay hadda wax ii qabanaysiin moobilkayga kaasa hadda wax liisiinayo hadda wax liisiinaynin ilmaha oo sagaal qaruur oo laga tagay hadda bishi wax u qori kartiin u qora taasa idinku odsana taasa igu aanay walaal ah waxa kala odsana hadday cadaaladda ay aniga wax ii qabanayso wiilkayda waa baxyay aniga dadkaana wiilkayda 200 fundateer ku haayeen 200 la iiga qaatay hadda 200 hadda la ii qaatay hadii intii wax laga sii baaro oo beriga
dadkii hadlaan aniga baasada oo hadana baas kaan la yidhaahay ma awoodi intaas aniga dawladda haday wax ii qabanayso ninkii oo gacanka xaq darnaa ninkaan dishay hadii wax ii qabanaysiin madaxweynaha dawladda Soomaalida wax inday ii baaraan oo ninkii cadaaladda la soo dhigo oo wax oo la ii qabto cadaaladda la ii baaro intaas dadku xusana waxaa laga dilay wiilkeedii gacanta ku hayay wajigeeda waxaa ka muuqanaya dareenka gudaheeda ka guuxaya qalbigeeda ayaa gubanaya waa hooyo dhibana ah oo wiilkeeda lagu dilay xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho lama qiyaasi karo murugada ilaa haatan ka muuqata wajigeeda maalmo ka hor ayuu dilkan dhacay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbanaysaa in kiiska wiilkeeda ay u hesho cadaalad iyada oo sidoo kale codsi u dirtay bulshada Soomaaliyeed kaasi uu ku aadan in ay la garab galaan 9 caruur ah oo uu ka tagay wiilkeeda oo haatan aysan waxba u awoodin mid ka mid ah dadka deriska la ah ayaa waxa uu ka hadlayaa waxa wiilkeeda uu u qaban jiray hooyadan dhibanaha ah wiilkii intee soo qabo jirtay oo 3 wiil dhashay 3 wiil dhashay oo wiilku u ficnaa oo soo ahaay maamada waxa ay u baahan tahay oo soo qabo jir qalaay oo ahaay marna xoolo qalo jir marna mooto ku shaqeysa jir inta soo qabo daruuf awood weyn la waxa ku gaatmaysad ragii kale ma u shaqeeyaan isagaas ah horta ku hay isagaas u socdi suuq inuu joogi suuq iyo lawna fmeesh ku qali kalabtii amal magharbiya la soo wacay sumuuc aanis iyo hilki suusdan wataan laayno imaaniyo malebraaya xor loo qali soo shaqana u qawneysa wiilkii siiyo ku baxay Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle deegaanka Grisbale dowladka Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah